ninkaas horey baan idaacadaha uga jawaabay, runtii mana mudno inaan anigu u jawaabay, waxaa mudan ragga dhallinyarada ah inay u jawaabaan. Laakiin haddaan wax yar idhaahdo, Caliyo waad soo ceeshtay, wax badan baad falilaahi alxamdi naga dul tiri. Falilaahi alxamdi adaan kaa duldhahay inaa ogow, wax badan yaad saqiir iyo dad masaakiina dushooda aad ka tiri intaad laysay. Falilaahi alxamdi, falilaahi alxamdi adaan kaa dul leenahay markaan ogow, markaan adigay ku haysataa. Marka ninkaa intaasaan uga gudbahayaa. Dadka la filka ahaad u jawaabi doonaa arunka, la fil maahi, intaasaan leeyahay. Runtii waa su'aal fiican. Annagu horta dhiiggayagiiba u hurnayba, dhiiggayagii baan la daba joognaa. Wixii kaloo aan hayno awoodayaahna waxaa loogu talagalay shacabka meeshii la qabtaba in wax ay awoodayaa aan haysano aan siino insha allaahu, iyadoo si rasmi ahna waad arki doontaan biidnillaahi alkariim. Waa tahay taliya, aad ba umahadsan tahay. Mar kale taliya, muddo ku dhawaad 2 toddobaad ayay ciidanka xoogga dalka geesiyaasha howlgallo ka wadaan gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a. Marka ujeedka guud ee howlgalladan taliya maxay yihiin? Ujeedka guud waa cad yahay. Ujeedka guud waxa weeye, waxaan u adkaysan weynay oo loo adkaysan waayey dhibaatada shabaab ay ku hayaan shacabka. Ujeedka guudna waxa weeye inaan ka jawaabno cabashada shacabka, kana jawaabno dhibaatada lagu hayo shabaabna aan godka u galno, godka uga dabagalno. Shabaab waxaan leeyahay weli jaanis baad haysataan. Jaaniska haystaan waxa weeye, war nin walbow horta inta u orodid cidday iyo gurigii aad ka soo tagtay waa taqaanaa meeshu ku yaalla. Aad war nin aan waxba kuu qaban karin oo markii aad dhimatana aan waxba ku tarayn yuusan diin kuugu marmarsioon. Wallaahi baysan diin iyo billaahi baysan ku dagaalamayn. Waxay ku dagaalamahayaan wax adduunyo. Marka weli jaanis baa dhallinyarada lasoo qaldo oo idin furan. Marka aan idin soo qabanno waxaad tidhahdaan waana lasoo qalday. Hadda oo dhex joogtaan qaladkiina arka, ka faa'iidaysta. Nin walbo gurigaagii aad kala taga, kala yaaca, sababtoo ah diinna uma dagaalamaysaan, waddaniyad uma dagaalamaysaan, islaamnimo uma dagaalamaysaan, soomaalinimo uga dagaalamaysaan, xuquuq idinka maqan uma dagaalamaysaan. War ha ku dhimanina meel cidlaahay, naftiinnu qaali weeye. Horta guryihiinna aada. Asalaamu calaykum.